Qaaradda Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn dunida marka laga soo tago qaaradda Asia, waxaana ku wareegsan badaha kala ah Indian Ocean, Atlantic Ocean, Red Sea iyo Mediterranean Sea. Waxaana kala bara qaaradda Afrika dhulbaraha Equator-ka. Qaaradda Afrika waxay hodan ku tahay resources-ka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin dhul beerashada ku habboon, biyo, shidaal, gaaska dabiiciga ah, macdan, kaymo iyo xayawaanada duurjoogta ah. Qaaradda waxaa dhex eegaaga qayb weyn oo ka mid ah resources-ka dunida, haddii ahaan lahayd renewable iyo non-renewable resources. Iyadoo qaaraddu ay hoy u tahay in ka badan 30% macdanta dunida laga helo, haddana qaaradda Afrika waxay leedahay 8% gaaska dabiiciga ah iyo 12% kaydka shidaalka ee dunida. Qaaradda Afrika waxaa dhex eegaaga 40% dahabka dunida iyo ilaa 90% chromium iyo platinum. Afrika waxay leedahay kaydka dunida ugu weyn ee cobalt, diamond, platinum iyo uranium. Afrika sidoo kale waxay haysaa 65% dhulka beerashada ku habboon iyo 10% biyaha freshka ah ee la cabo ee dunida. In ka badan 70% dadka ku nool wadamada Saxaraha Afrika ka hooseeya noloshoodu waxay ku tiirsan tahay kaymaha iyo dhulka alwaaxa ah. Laakiin in badan oo ka mid ah ilahan dhaqaale waxaa loo isticmaalaa si aan habboonayn, halka qayb kalena ay ku lunto sifooyin sharci darro ah, taasoo macnaheedu tahay faa'iidooyinkii laga heli lahaa ilahan dhaqaale inay aad u yaraadaan waqti yar gudihiis. Tusaale ahaan, Afrika waxay luusgaraysaa $195 bilyan sanadkiiba oo ka soo xaroon lahaa ilaheeda dhaqaale ee dabiiciga ah, waxayna ku weydaa dhaqaalaha si farada badan lacago si sharci darro ah loo bixiyo, macdan qodis sharci darro ah, kaymaha alwaaxa oo si sharci darro ah loo jaro, ganacsiga sharci darrada ah ee xayawaanada duurjoogta ah, iyo kalluumaysi aan sharciyeysnayn. Sababaha aan kor ku soo xusnay waxay ka jawaabi karaan sababta aysan dunidu u noolaan karin Afrika la'aanteed. 1. Beeraha waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin isha ugu weyn ee dhaqaale ee Afrika, waxaana ka shaqaystaa 3/2 dadka ku nool qaaradda Afrika, waxayna qayb ka yihiin 20 ilaa 60% GDP-ga qaaradda Afrika. GDP waxaa laga soo gaabiyey Gross Domestic Product, waana qiimaha guud ee alaabta la soo saaro iyo service-ka laga bixiyo waddanka sanad kasta. Miraha ugu muhiimsan ee qaaradda Afrika la beerto waxaa ka mid ah basasha, baradhada, qamadiga, cocoa iyo coffee. Kaymaha, maamulidda geedaha iyo dhirta kale ee kaymaha waxay il dhaqaale oo muhiim u tahay Afrika. Qiyaas ahaan, wax soo saarka kaymaha waxay ku biiriyaan 6% GDP-ga qaaradda Afrika. Bartamaha iyo galbeedka Afrika, halkaas oo ay ku badan yihiin kaymaha, ka ganacsiga alwaaxa wuxuu ku biiriyaa 60% GDP-ga wadamadaas. Dhoofinta wax soo saarka kaymaha, gaar ahaan alwaaxyada la xalmaday ee mahogany iyo okuma, waxay soo xareeyaan dhaqaale aad u fara badan. Alwaaxyada noocaana waxaa laga helaa Congo Basin oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Cameroon, Central African Republic, Gabon iyo Equatorial Guinea. Tusaale ahaan, waddanka Gabon 90% alwaaxa la jaro waa alwaaxa okuma. Alwaaxan waxaa loo dhoofiyaa Japan, Israel iyo Midowga Yurub. Alwaaxyada mahogany iyo okuma waxaa laga sameeyaa wax kasta: guryaha, qalabka muusiga iyo weliba diyaaradaha yaryar. Kulli waxaa loo isticmaalaa samaynta alwaaxa. Kalluumaysiga. Ganacsiga kalluumaysiga qaaradda Afrika wuxuu dakhli dhaqaale u yahay 10 milyan oo qof. Sanad kastana waxaa laga dhoofiyaa qaaradda Afrika kalluun qiimihiisu gaarayo $2.7 bilyan. Qaaradda Afrika waxay leedahay goobo ku yaala badda iyo kuwo ka fogba, laguna xanaaneeyo lagana dhoofiyo kalluunka. Goobaha kalluunka ee ku yaala badda waxay muhiim u yihiin wadamada dhaca xeebaha Afrika. Galbeedka Afrika wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhaqaalaha badan ee kalluumaysiga adduunka, waxaana laga soo saaray 4.5 milyan oo tan oo kalluun ah sanadii 2000. Namibia iyo South Africa oo dhaca Koonfur Afrika sidoo kale waxay soo saaraan kalluun aad u fara badan, waxayna dibadda u iibgeeyaan 80 ilaa 90% kalluunka ay soo saaraan. Wadamada dhaca bariga Afrika ee Soomaaliya, Eritrea, Djibouti iyo Kenya sidoo kale waxay leeyihiin xarumo kalluumaysi oo aad loo xanaaneeyo. Kalluunka yaryarka ah sida herring iyo sardines
ayaa ah kalluunka aad looga soo saaro xeebaha waddamada Afrika, laakiin kalluunka waaweyn sida tuna, cod, hake iyo haddock ayaa aad u faa'iido badan. Dahabka. Qaaradda Afrika waxay soo saartaa xaddi ballaaran oo biro iyo macdan kala duwan ah. Biraha ay dhoofiso qaaradda Afrika waxaa ka mid ah uranium oo loo isticmaalo soo saaridda nuclear energy, platinum oo loo isticmaalo warshadaha iyo samaynta jewelry, nickel oo laga sameeyo stainless steel, magnet lacagta birta ah iyo batariyada la charge gareeyo, cobalt oo laga sameeyo noocyada kala duwan ee kalarada. Sanadii 2008 Afrika waxay soo saartay ku dhowaad 483 tan oo dahab ah, una dhiganta 22% wax soo saarka dunida ee dahabka. South Africa ayaa ah waddanka ugu badan ee soo saara dahabka qaaradda Afrika. Diamond-ka. Afrika waa nolosha suuqa diamond-ka ee dunida. Sanadii 2008 qaaradda Afrika waxay soo saartay 55% diamond-ka caalamka. Botswana, Angola, South Africa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Namibia ayaa soo saara diamond-ka ugu badan ee qaaradda Afrika. Nasiib darro, isqabqabsiga iyo dagaalada sokeeye waxaa sababa fangareeyana quudaha shisheeye ee ku lugta leh ka ganacsiga diamond-ka. Diamond-ka ka yimaada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa loo yaqaanaa diamond-kii dhiigga, waayo Congo waxay ku xambaxday dagaalada sokeeye. Macdanta ku dhex jirta moobilka aad isticmaasho. Inta badan noocyada kala duwan ee electronics-kan isticmaalno waxaa laga sameeyaa noocyo kala duwan oo macdan ah. Sanadii 2007 waxaa daafaha caalamka lagu iibiyey qiyaas ahaan 122 milyan oo smartphone ah, halka sanadii 2021 la iibiyey 1.5 bilyan oo smartphone ah. Bilowgii sanadii 2020 shantii ruuxba 4 qof ayaa haystay smartphone caalamka. Inta badan qalabka ku jira moobilada oo ay ka mid yihiin electronics-ka, batariyada iyo speakerada waxaa laga sameeyey macdan kala duwan oo laga dhoofiyey qaaradda Afrika. Lithium iyo cobalt waxay ka mid yihiin macdanta ugu muhiimsan ee laga sameeyo batariyada. Sanadii 2019 ku dhowaad 63% macdanta cobalt ee dunida waxay ka imaadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Tantalum waa macdan kale loona isticmaalo aaladaha kala duwan ee electronics-ka. Tusaale ahaan, tantalum capacitors wuxuu ku dhex jiraa moobilada, laptop-yada iyo aaladaha kala duwan ee electronics-ka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Rwanda waxay soo saaraan xaddiga ugu badan ee tantalum ee caalamka, taasoo macnaheedu yahay inay soo saaraan kala bar tantalumka dunida oo idin laga soo saaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan wixii fikrada nagula wadaag comment section-ka. Hana ilaawin inaad like saarto videoga isla markaana subscribe gareyso channel-ka.